بسم الله الرحمن الرحيم سودا صاحبي صاحب يا قيب كلا أو كنا صعب وركي ورك يوجد دم بيا سو كرني دجال كعذق السعونية هذا اللي يسوي دار سري حال دعاء وسيد أي تهاي دقالة بدن إسرائيل كبحي كان تعال هذا دا كود عيد دور ميلود معلومات دي يوجد دم بيا محاك سو كرني أرنت إسلاف سك محابيستا وقت الرسم جاء محابيستا يو أو لصوب بندقي وحكلوا عن أي دونا هذا إيه الكعذق كسويري مدحونا الدولة مصر عبد الفتاح السيسي qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona soo dhowaada mar kale kamid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay maru vertilit center xarunta daweynta cudurrada keena dhalmala-aanta insha alla waad ku dawoobi lixriir telefonada shaashada kaaga muuqdo mahadsanid haddii aan ku hormarno wargeyska bloomberg ee kasoo baxa dalka maraykanka waxa uu leeyahay israail maalin kasta marka la eego dhaqaalaha kaga baxa howlgalka ee dhinaca militariga ah ee marinka gaza waxa uu gaarayaa laba boqol iyo toddobaatan milyan oo dolar waa maalintii laba boqol iyo toddobaatan milyan oo dollar waxaa laysweydiiyay tirada guud ee kaga bixi karaysa israil imise ayey gaari karaysa howlgalka marka wargeysku waxauu leeyahay waxay gaari kartaa ilaa iyo afartan iyo sideed bilyan oo dollarka maraykanka haddii xal degdega aana loo helin howlgalka militari ee ka soconaya marinka kaza aynu eegno dagaalka aadka uxoogan ee dhacay maanta hadda waxaa ka soconaya marinka khaza iyo gantaalada la iswadaarsaday xarumaha ay bartilmaamaysadeen dagaalyahanada iska cabinta ee falastiiniyiinta guutada alkasaam waxay shaaci a ka qaadeen inay bartilmaamaysadeen xarumo kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada israa'il oo u badan saldhigya dhinaca militariga ah waxaa soo baxay hadda in dagaal aad u qaraar uu ka soconayo xaafada lagu magacaabo juhri al diiq xaafaddan waxay dhacdaa agagaarka bartamaha magaalada khaza sidoo kale dagaallo adag ayaa ka soconaya dhinaca waqooyi waxaana muuqanaysa dhinacyada in afartan iyo siddeeddii saaci lasoo dhaafay ay aad u dagaalameen midba midka kalena uu ka faaideysanayo waqtiga xabajoojinta rasmiga ay bilaabanayso guutada ciisadiin alqasam waxay shaaca ay ka qaadeen xaafada juhri aldiiq weliba dhinaca bartamaha bari ee magaalada khazaah iyo xaafado kale ay ku la dagaalameen ciidamada israel taangiye badana ka gubeen askarna ay ku heleen meel cidla ah oo ay toogteen muuqaaladan ay soo bandhigi doonaan waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaamaysadeen saldhiga militaria ee muftaahim lagu magacaabo saldhigan waxay sheegeen gantaale inay ku garaaceen halkaasina ay ku dileen dhowr ka mida ciidanka iral hubkii ay halkaas ku hasteen ciidamada ralna ay burburiyeen cidamada israiil dhankooda waxay xaqiijiyeen maanta inay xireen agaasimaha cisbitaalka al-shifa agaasimaha ayay sheegeen su-aale inay weydiinayeen maxamed abusalmiya ayaa lagu magacaabaa hay-ada sirdoon ee gudaha eesiimbad layiaado ayaana la sheegay inay xirtay agaasimahaguudda cisbitaalka shifa laakiin faahfaahin dheeraada lagama bixin sababta loo xiray guutada alqudus haddii aynu eegno oo garabka militerie dhinaca islaamig jihaadna dhankooda waxay sheegeen in ay goobo kala duwan oo ciidamada israeil ay ku sugnaayeen ay weerareen maanta caawana ay kula dagaalamayaan ciidamada israel dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada khaza waxaa kaloo ay sheegeen inay gantaale a ku garaaceen saldhiga lagu magacaabo netzarim saldhigan wuxuu shan kilomitir u jiraa dhinaca koonfur galbeed magaalada khaza waxayna sheegeen saldhigan inay ku burburiyaan agab militeri oo ciidamada iral alahaayeen maadaama dhowr gantaal ku weerareen halkaas goobaha kale ee la weeraray caawa waxaa ka mid ah magaalada kibutis lagu magacaabo magaaladan waxay u dhowdahay marinka kaza waana goobihii ugu horreeyey ee dagaalka adag uu ka dhacay toddobadii oktoobar dhinaca israa'iil waxaa la sheegay in xaafadda khayonis ay ku burburiyeen saddex ka mid a masaajidada ku yaalay xaafadan afhayeenka dagaalyahanada iskacabinta falastiin ayaa goordhaw warbaahinta la hadlay waxauu yidhi tani markii howlgalka <muchos> dhanka dhulka uu bilowday toaakii oktoobar waxaan burburinay adex boqol sodon iyo shan gawaari oo ah gaadiidka ciidamada israaiil ay isticmaalayeen waxaa kale uu yihi todobaatan iyo labadii saacee lasoo dhaafay sodon iyo sadex gaari ayaan burburinay afartaniyo sieed maalin ayuu soconayaa howlgalka loogu magacdaray duufaanta alaksa waxauu yidhi mujaahidiinteenna waxay sii wadaan inay dagaal toosay la galaan ciidanka gumaysta ah ay kusoo duulay dhulkeenna saddexdii maalin ee lasoo dhaafayna waxaynu qaadnay buu yidhi howlgallo saf mar ahaa kuwaas oo e, lagu guuleystay laguna dilay xubno badan oo ka tirsan ciidanka cadowga mid ka mida ciidankeenna ayaa waxa uu weeraray buu yihi sideed askari oo ku sugnaa dhanka barie cisbitaalka rantiizi ee dhinaca waddada sheekhradwaan lagu magacaabo dhammaantoodna waa la dilay qaarkoodna waa la dhaawacay ayuu yidhi waxaan kaloo aan bartilmaamaysannay ciidamo doonaya dhinaca lugta ah iyagoo koox ah inay galaan xaafadda baydxanuun

waxaa kaloo afayeenka hadalkiisa uu ku daray waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno dagaalka aynu la gelayno cadowga wax micnaha ma lahan buu yidri in waqhtiga dheeraado ama uu yaraado waxa uu yidri cadowga khasaaraha bini-aadannimo ee gaaray ilaa iminka waa bilow haddii uu go-aansado howlgalka inuu sii wadana waynu tusaynaa wacdaro kale sidaas ayuu yidhi afayeen ku hadlay dagaalyahanada iska cabinta falastiiniyiinta oo goordhawar saxaafadeedkan soo saaray dagaalku maalintii afartan iyo sideedaad ayuu soconayaa laakiin hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in al rasmi a laga gaaray joojinta dagaalka muddo maalma ah waxaa dowlada qatar a ku dhawaaqday xabajoojinta inay bilaaban doonto maalinta biri oo jimco ah weliba si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay jimcaha biri in xabajoojinta ay bilaabandoonto waxayna xabajoojinta si rasmiudhaqangalaysa todobada subaxnimo ama hal saac xiliga geeska afrika annaga marka noo tahay laba sa ama sideeda subaxnimo waaye

ay diyaara u yihiin maxaabiistii ay diyaariyeen magacyadana ay soo gudbiyeen xabajoojintan waxaa suuragal ah in la kordhiyo ilaa iyo toban la gaadsiiyo ilaa iyo toban maalin halkay hadda ay katahay afar maalin oo kaliya dagaalyahanada iskacabinta waxay sii dayn doonaan ilaa iyo conton maxaabiis a afarta maalin ee soo socota micnuhu wuxuu yahay ilaa iyo saddex iyo toban maxaabiis a oo haween iyo caruura maalintii inay sii dayn doonaan dagaalyahanada xamaas hayada bishacas iyo hay-ada lanqeyrta cas ee labada dhinac ayaa si toosa kaga ka qayb qaadanaya isdhaafsiga maxaabiista iyaga ayaana mar walba lagu wareejin doonaa kadibna waxay ukala gudbin doonaan meeli akasoo kalajmaafayeenku waxaa intaas u ku daray in diyaaradaha israail gabi ahaanba ay joojin doonaan duulimaadyada koonfurta marinka aza ido ara waay joojin doontakyuw ka mudo saaca

oo haween iyo caruur ah lagu bedelan doono hal maxbuus oo israa'iili ah micnuhu wuxuu yahay in konton maxaabiis ay sii dayn doonaan dagaalyahanada iskacaabinta oo haween iyo caruur ah iyo kuwa da-doodu ay ka hooseyso sideed iyo toban ilaa sagaal iyo toban sano waxaana dhinaca israaiil la sii deyn doonaa ilaa iyo boqol iyo konton maxaabiisa sida uu sida cad u sheegay caawa afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda qatar waxaa suuragalaa marka in xabajoojintan la kordhiyo o golaha wasiirada isral xubin ka tirsan oo aryes der lagu magacaabo owarbaahint la hadlay wyii waaan diyaar unahay inaan sii kordhino mudada xabajoojinta i toan maalin aangaarsiino hadii tan maalin mi tamaasi gaaadaiskacabinta alatnit miu wyai maaydnkrtakamaali israaiil waxay bilowday inay kasoo dogtay geedkii dheeraa ee ay saarneyd kadib markii ay ku guuldaraysatay in ka badan bil iyo bar dagaalka bahalnimo ee cirka iyo dhulka ah ee ka soconaya marinka kaza waxaana ay ogaatay in diyaaradaheeda iyo taangiyaduba aysan dib u soo celin karaynin maxaabiista laga haysto fashilka istaraatiijiyadeed ee talaafiib waa inaysan soo ceshan maxaabiistooda xitaa ay ogaan waayeen halka lagu hayo maadaama aysan ka saarin dhaqdhaqaaqyada dagaalyahanada iska cabinta falastiiniyiinta sheekadu waxay ku soo ururtay marka in wada xaajood la galo heshiis bilow ah la sameeyo maxaabiistan la isdhaafsado sidoo kale cadaadiska ay warbaahinta israaiil ee gudaha ay saartay maamulka netanyahu ayaa qayb ka ah heshiiska maadaama tanio wixii ka dambeeyey howlgalkii duufaanta laqsa ay cinwaanada ugu sarreeya wararkooda ka dhigayeen in muhiim ay tahay talaafiib in dagaalyahanada xamaas wadahadal ay la gasho si loo sii daayo maxaabiista guusha ay iskacabinta falastiiniinta ay ka gaareen heshiiska isdhaafsiga maxaabiista waxa uu ku yimid awood ee kuma uusan imaanin tuugmo iyo baryo guushana waa guul usoo hoyatay dhammaan koxaaiska cabinta falastiiniyiinta maadaama xogtooda la ogaan waayey laakiin dhinaca kale khasaaro weyn ayaa soo gaaday dadka shacabka ee falastiiniyiinta oo lixdan boqolkiiba guryahoodii waa la burburyey in ka badan afar iyo toban kun iyo shan boqol oo ruuxna israail waxay ku dishay afartan iyo siddeed maalin si kastaba tee hadafka ugu weynee dagaalyahanada iskacabinta falastiiniyiinta wuxuu ahaa heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo in la faaruujiyo dhammaan xabsiyada israal lagana soo daaya maxaabiista tirada badan ee ilaa lix kun oo ruux gaaraya inkastoo sad kun oo ruula sheegin hadabaay ieen intii dagaalka uu socday dhinaca hibulla addii aynu eegno waxay sheegeen afar ka mid a ciidanka israal inay dileen gelinkii dambe ee maanta

deegaankan oo ay ku sugnaayeen ciidan badan oo israaiiliyiin ah dowlada qadar waxaa lagu waramaya maanta in ay marinka ae ka qaaday ilaa y aaata ruux oo falastniyiin a kuwaasoo dhaawacyo halisa qabay wasiirka arimaha dibada ee dowlada qatar ayaana sidaasi warbaahinta usheegay oo waxa uu yihi waxaynu ku guulaysanay inaynu halkaa kasoo saarno ilaaiy abaatan ruux oodhaawacyo halisa qabay waxaa lagu waramaya hadda in la geeyo deegaanka alcariish kadibna waaala heegay in ladonayaaaaradiyaradgaa aneeusoo dirto laguna daaweeye magaalada dowxa waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku saabsan in iskacaabinta falastiiniyiinta iyo ciidanka israa'iil caawa ay si adag ay ugu dagaalamayaan dhinaca waqooyi saacadaha ka harsan xaba joojinta mid kasta hubka u hayo ayuu doonaya inuu rido laakiin xabajoojinta kadib siduu xaalka noqonaya lama oga madaxweynaha dowladda masar cabdifataax al siisi waxauu si weyn kaga digayaa weli in barakicin qasaba lagu sameeyo dadka shacabka ah oo waxa uu yidhi barakicinta dadka falastiiniyiinta ee laga soo barakicinaya marinka khaza lana geenayo gudaha dalka masar waaqadcas mana ogolaanayno sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dowladda masar cabdifatax al siisi oo caawa warbaahinta la hadlay guud ahaan barnaamijkan wanagayintaawxwaba oo kasoo kordha waankula wadaagi doonaa insha allah